orodyahanka reer Jabuuti oo u horeeyo ayaan le Suleiman oo isagu ku guuleystay bilada dahabka orodka 1500 mitir oo ka tirsan isla markaasina waxa uu ka tirsan yahay ciidanka booliska. Muumin Geelle oo isaguna ka tirsan ciidanka jamhuuriga ayaa isaguna ku guuleystay bilada lacagta ee lagu hanto orodka 10,000 mitir. Haddaba waxa uu joogay munaasabadaasi ballaaran ee sida diiran ay shicibka reer Jabuuti uga soo qayb qaateen xoreeyo dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye iyo wasiiro ay ka mid yihiin mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala iyo Amara Cali Saciid iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa qalabka sida iyo dad aad u tiro badan oo ka soo jawaabay baaqii xoreeyo dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye. Dadkaasi ayaa si qurux badan oo farxad iyo rayreyn ka muuqata halkaasi ugu soo dhaweeyay. Markii aan bilada qaaday iminka ayaa iga sii farxad badan, farxadeeda iminka iyo tii iminka markaan iska rabdhigo tan ayaa iga sii farxad badan, sababtoo ah anoo dalkayga ku soo noqday aadna la ii wada garab joogo ciidankayga booliska, ciidankaaga ilaalada jamhuuriga, dhammaan madaxda aad la ii wada garab joogo oon aad ugu faraxsanahay oon madaxweynahan aan leeyahay hambalyo mudane madaxweyne dhammaan madaxda isoo iga hortimiday airborkana waxaan leeyahay dhammaantoodba hambalyo baan leeyahay, waanu wada mahad celinayaa dhammaantoodba. Walaahi horta aad baan u faraxsan yahay talba ku guulaysan waa bilad daabka tii lacagta soo qaaday. Horta maantana aad bay u fiican tahay, madaxdii oo dhammaan soo dhaweysay Jabuuti, kalaabkaygii gaari bilkaangii madaxdii ministarada oo dhan, marka aad baa loo fiican yahay, aad baan u fiican yahay, aad baan habi. Shucuurteeda horta guusha ugu horeysada raggana arkisid baa iskale oo soo badiyey maanta annagana farxad gaar inoo tahay. Caalankii waddankeeda sare u qaadeen, waayo saad ogtahay ninka sportifku waa ambasadeerka waddanka. Waddan haddii la aqoonsan yahay, waxa lagu aqoonsan yahay waa sportifkiisa oo caalankiisa dee ka taag, waa ninka arkeeda ayaan markuu premierka baxay caalankii Jabuuti astaantii laga saaray oo xalanadii hore ka horreeyey. Marka raggan dee maanta waxay guul weyn ba soo hoyeen. Marka dalkiina ayaad maartay u keenteen magac, waad ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay dee sida aynagu sugaynay maxay ahayd waa sharaf gaara weyaano. Anigoo ku hadlaya magaca booliiska, waxaan idiin sheegay maanta farxad aad u ballaadhan oon lasoo koobi karin ayay noo tahay, maadaama ayaan le ku guuleystay oo bilad dahab soo qaaday orodka 1500 mitir. Farxad aad iyo aad u weyn oo ballaadhan ayaa maanta halkan ka dhacday. Waxa weeyaan taana waxaa iska le labada ciyaartooy ee qaaliga ah ayaa maanta keenay guusha ee maanta loo soo wada baxay. Waxa weeyaan hambalyada koowaad waxaa iska le madaxa ciidanka ilaalada madaxtooyada oo weligeedba u joogay in ay kor uun jamhuuriyadda Jabuuti calankeeda kor u kaco. Sidaa daraaddeed tiina maanta way dhabowday. Wixii dambana dee insha allahu tacala hadduu ilaahay yidhaahdo halkaa baan kasii wadaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Wallaahi shucuurteedu maanta waa boqolkiiba boqol. Waxaa yimiday ninkii Axmed Saalax noo bedelay ayaan leh, waa nin qaaliya, wuxuu keenay biladaha uu keenay, waxaana guusha waxaa leh wasiirkayga jidiidka Dr. Jaamac Cilmi Cukiye ee ku shaqeynaya siyaasadda dhalinyarada madaxweynaha oo u dhigay. Waan taageersanahay sidaa si leeg baan leenahay guul guul guul. Waxaa cajiiba waxaa shicib u soo baxoona maanta waa ninka iska arkay reer Jabuuti oo dhanba labada atleet ee internationalka u soo baxday. Guusha waxaa leh horta ilaahay inta kasoo gata shicib weynaha reer Jabuuti, waddanka, dowladda, ilaa madaxweynaha waddanka. Waxaan leenahay oo kale maanta halkee baan joognaa, berina waxaan rajaynaynaa inaan meel weyn gaadhno, ilaahayna nala qabto. Inankinankeego maanta soo qaaday madaagii dahabka iyo tii arjaaga iyo tii bronskaba waan ku farxansanahay, sidaa iyo hambalyo xagga